قدوميها دقمدا كسماية أهنا دوقا مقالة دا عمر عبداللهي محمد فروينا يا كورميري يندين دين كتغي قار كاميدا هو الدوين كلامي غلا ساري اي دقمدا كسماية قدوميها يا وحاو كورمير كأمانتا كتغي قار كاميدا هو الدوين كلامي غلا ساران وحاكو هلين اي قدومياش حافظها مقالة دا كسماية يغونا اكور غلاي سيدا اي شقدو سعطا markuuso ilaaday kormeerkan oo maanta gudoomiyaha ku tagay qaar kamid ah wadooyinka ayaa ka warbixiyay safar shaqo oo ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya halkaas oo gudoomiyaha uga qayb qaatay shir looga hadlayay horumarinta wadooyinka shirkaas oo looga hadlayay mashruuci horumarinta wadooyinka ee Saarab 2 ama loo yaqaan Nagaad shirka waxa ka soo qayb galay lix magaalo way ka mid yihiin magaalada Kismaayo, Luusamareeb, Beledweyne, Muqdisho, Garoowe iyo Baydhabo. Dhammaan magaalooyinkaasi waa magaalooyinkaas mashruucaas oo ka socda oo wadooyinka laamiyada. Shirkaas wuxuu socday muddo 4 maalmood ah. Ujeedkiisuna waxay ahayd sidii loo sare loogu qaadi lahaa ama loo dardargelin lahaa wadooyinkaas World Bank oo ka wado magaalooyinkaas oo runtii qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto. Magaalada Kismaayo mashruuca Saarab 2 waxaa ka socda hadda phase-kiisa package 1 waxaa ka socda 7 wado wuxuuna ka kooban yahay 31 wado oo 31 kilomitir walaba hadda lacagta loo hayo 17 kilomitir. Ujeedka shirkaasi marka wuxuu ahaa si loo dardargelin lahaa isla markaana shuruudaha ku xeeran iyo transparency-giisa loo fulin lahaa. Anaga Kismaayo ahaan waxaanu ka jeedinay 14 kilomitir oo naga dhiman in loo ku daro. Si fiican baan hawshaasi isu afgaranay. Runtii guul buu ku soo dhammaaday. Shirkaas oo Nairobi uga qayb galay gudoomiyaha kadib ayuu uga sii ambabaxay magaalada Mombasa halkaasoo ku tegay si uu kormeero dhirta ka baxda Mombasa si haddii Kismaayo loo keeno ay uga bixi karto iyo sida cimilada isku qaadan karaan. Markaa kadib waad ogtihiin qorshaha dowladda hoose waxaa lambar wan u ah markii laga soo tago wadooyinka in magaalo cagaariyo. Waxaan aaday magaalada Mombasa si aan u ogaano geedaha maadaama Mombasa iyo Kismaayo ay isku cimilan yihiin si aan u ogaano geedaha Kismaayo Mombasa ka bixi kara in Kismaayana ay ka bixi karaan. Safarkaasi fiican buu nagu soo dhammaaday. Geedo qurux badan oo cimil ahaan Kismaayo ku bixi karana waa ka soo helay. Haddana way soo saadoon bay soo saaray. Ujeedka guudna waxa weeye inaynu magaalada cagaarino. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rais, Jubaland TV, Kismaayo.